صوت ضعيفة وحيستاهل إعراضه بس كديان كبحية والحلقي مع المحرة وبحيل قطبين كمعمول بولك تشوب الآن إيو وفوت كتمي حكومة دفرال في أسراكيش ضلوكا ديوشين كفيديان الشيس رسمي إحنا لقى جاري دي بي هدنا مر لبعض صوع سبوناتي الحبيب هوري أبارة ما خبادي وحاب العربي حبب مغالبة قحرة اسكتشلو هذا وعي قريم بها سعطو وإن ذاكي لسو كيناه مركة وميليشيات كسو تشيد بيلاها ودولات كمغالا دا سكوفر فديو بلسي واحقا سارع كمدلا نتكي عاو يميكي هدا يالو حالب دونا هدا ويدي قنده دقالكم حنو سالكو كوها يا تاليا وحا اووين او ميليشيات كو سكوها يان محايتا هاي ودقال بيلاها ديغان كودحيو وكدا عي مغالا دا قده هيدا الميليشيات كي دتكا ديغان كدا شي بوها مركا بحان رجيني يعني دمان دون دمان دون تو وحوق اللي ساري دونو لما عمني غان عدد ويودي أسيلي سيد الوغور تقلها حكومة فدرال كالصومالية يو مامبل غولة كتشوب اللعنة وان تسوقين يعني حوق الساران سيدي مركور اللوغة فعطيها بنا مرة بجان اللوغة فعطان دونو بدك أودد ديجان كأود الشيء ولا راه وضاق كده حيو مجلده ومجلده أو قرحن صوماليا وجزيرة مجال عرادات ماهن ومجال أبوبي كهري رسين هاي ومجال قيرات ومجال النبضات ومجال الربين نبض معنا اللغة ده إذا بدك ديجان كنا وحن لاي هاي يعني نبض كشخيان ورياش جورتجا يوم نبض نبض يعواشة يوم كده لينرا iyo dhalinyarada urka dhalinyarada inay iska kaashadaan arintaas nasiid loo dimin lahaa oo reeluhu isku kaashan lahaayeen ayaan rajaynayaa waan gartay taliya maxaa talaabo ah oo aad qaadeen taliskiina booliska gobolka gedo iyo maamulka jubaland maxaa talaabo ah oo dhanka dagaalka u qaadeen si loo joojin lahaa arinta xogga la saaray maamulka gobolka iyo saakiisha xogga la saaray waa wax qabiilka iskumay dhaxdiisa qofray isku laayay oo aanay wax la mid ah ka dhaxayso oo dadka degan deegaanka ee xukuumadana way ka wareysa ee waxaan rajaynayaa hadda in aysan dadka colaadaha iyo xaaladaha taagan ay xogga la saari doono ee lagama warlaho marka caawana way degan tahay xogga laakiin waxaad moodaa in ay colaado iyo qaxay uu ka jiro xogga dadka dadkii wixii u dhaxeeyay ay dib maleeshiyaad uu isku u aruurinayaan magaalada cadow ku hareereysan baa dhibaato ugu filan arrin qabiil hadda inay sii socoto waa laga wanaagsan yahay arrintaasna waxaa ka jawaabi doona kolay dadka deegaanka iyo dhaqanka iyo nidaamka dawliga ah horeyna waa looga jawaabay xalay baa u horreysay dagaalkii u horreeyay xalay buu ahaa xilligii oo kale haddana caawa isku day la sameeyey wax wanaagsanna ma ahan maata iyo caruur baa jirto iyo dad barakacyaala arintaasi wax la mid ah aanu dul qaadan karin waan gartay waxaa jiray heshiis horey dagaal beeleedka looga gaaray oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadan uu hoggaaminayay heshiiskaasi waxba ma ka tiri waayo in dagaalka uu joogsado heshiis wanaagsan buu ahaa oo lagu kala geelqashay oo lagu arqashay oo la isku ganaaxay oo wanaagsan buu ahaa waxa soo abuuray waxa weeye dadka go'aanka laga gaaray ee eedaysanayaasha ahaa oo ka kooban ilaa 8 qof ay maxkamaddu meesha tagtay oo la rabay in go'aan laga gaaro iyo cadowga ku hareereysan magaalada hurinaya ayadana arrinta qabiilka hurinayo sababtoo ta cadowga muku arrimaha noocaas huriyo qaab oo ugu dhex noolaaduu samaysanaya marka heshiiska hore in dib loo cusboonaysiiyo oo arrintii sida dadku macnaha magaranaysaa maamulkii Jubaland iyo madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayay committee-ga la kala qortay baa yaallo oo cid walba ogtahay xukuumadda federaalkan ay ogtahay dadka deegaankan ay ogyihiin mid daayada ahayd baa lagu la xisaabtami doonaa dadka waxaan hurinayana waa dadkii eedaysanayaasha ahaa ee beelaha ay go'aanka ka gaareen iyo wax la mid ah waan gartay waxaa sheegtay in al-shabaab laga yaabo inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedkaasi ma wax cadeymaha baad u haysaan arrintaas waxaa cadeyn u ah maleeshiyaadka ay abuuray waxaa cadeyn u ah colaadda iyo dhibaatada meesha ka taagan ayaga ayaa hurinayo
ونبدا انا اوربين او وخي نظام الدولي هاي العبوري دتك اي طلع عرق الشين او كل سو لسو كان نبدا لو نبدا لو ودا قاطي واه عسبون سينيا هورنيا دنايدا ان كود هادلدا وايغا عقبدان ايغا ان حجي كما جيرتو ايغونا وحان امنسنahay ديس الهي ما يدهن اسبوع سو سودن لا سو افدر دونو ان قرشه بال قرشه لو سمي هوري لو سمي حدانا قرشه كلا لو سمين دونا way ugu dambeyntii tan iyo baaqaag muxuu noqonayaa waxaan baaq ugu dirayaa bulshada degan degmada Luuq waa magaaladaas in loo turo deegaanka in loo turo maatada loo naxariisto dhibaatooyinka iyo xaaladda la abuurayo oo hore looga gudbay wax laga soo gudbay 1992 in dib loogu noqdo waa laga haboon yahay dadku waa walaalo waa ehel baaq ba ka dhaxeeyo deegan ba ka dhaxeeyo in lagu wada noolaado nabad la ilaaliyo arintaasna ay ka dhibiyaan dhalinyarada odayaasha dhaqanka guutiga magaalada maamulka in si midaysan isaga kaashado xoolaadaas la soo afjaro heshiiskii hore ee dadka ay isugu yimaadeen dib loo cusboonaysiiyo dadka eedaysanayaasha ah ee duurka ku jira hoorunaya arintan ay wax la mideena go'aan midaysan in laga gaaro sababtoo tahay magaalada waxaa dhib ugu furan cadowga ku hareereysan in caqabad kale beelaha ee internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah